بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كان يبقل سيدي أفرتنات كرم ذي عشر ذي تحانها اكساب سنة تفسيرك سورة البقرة سورة بلو قيادة waxaa laga soo hadlay saddex sinfi oo dadka ka mid ah basharka. Kuwa waxay ahayn mu'miniin, kuwana waxay ahayn gaalo ay ahaayeen laga quustay, kuwana waxay ahayn munaafiqiin. Mid walba waxaa laga sheegay qaybo ka mid a tilmaamahooda. Haddana xajkii markii la dhameeyey oo xajkii laga hadlay, yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka hadlay afar sinfi oo dadka ka mid a. qola waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo gaalada caddaysatay oo adduunye waxaan ahayn aan rabin, ilaahay ma weydiisanayaan, wax aakhira ma weydiisan, maxaa jira maba rumaysne. wamin naas man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana dhahaya. iyo mu'miniina waa laga hadlay oo ah dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, kuwaasna waa mu'miniinti. waxaa laga hadlay oo kale munaafiqiinti baa laga hadlay. munaafiqiintan tilmaamihii la siiyey berigii suuradda bilowgeeda ee 13 aayadood ahaa ee aan ka hadalay tilmaamo ka duwan ayaa markana layna siiyey. waxaa ka mid a tilmaamaha layna siiyey haddii aan dul marno, kow, hadal macaan, af macaan markay kula joogaan waa niman hadal macaan, waa niman wax wanaagsan ka hadlaya, waa niman aakhara ka hadli maaye ee adduunyada arrimo umuuraha ku saabsan hadal wanaagsan ayay sheegayaan, hadal macaan yihiin, way kugu suuxinayaan, hadal kugu suuxinayaan, fasaaxad badan yihiin. kow, midda waa taas. midda labaad, way dhaar badan yihiin. maanta oo dhan wuu dhaaran, waxa uu kuu sheegayo in ay run yihiin oo waxaan kuu sheegaya ay run yihiin ayay ku dhaaranayaan maalin walba, saacad kastaba, marka way dhaar badan yihiin. sifada saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan way muran badan yihiin. waa niman muran badan oo maanta oo dhan raba in ay ku guulaystaan doodooda, oo say ugu guulaystaan xataa been iyo wax walba sheegay. intaasi waa markay kula joogaan. markay kaa tagaan maxay sameeyaan? markay tagaan ay kaa maqan yihiin, waxay ka shaqaynayaan un fasaad unbay ka shaqaynayaan. wax uun dhibaato ah oo dadka muslimiinta ah dhibaato u keena ayay ka shaqaynayaan, ama ha ahaado mid isagu uu si toosa u sameeyo hadduu awood leeyahay inuu xoolihii laayo, inuu guryihii kaa gubo, inuu beertii kaa gubo, in waxaa sameeyo isaga iyo kooxo uu samaystay, iyo hadday yihiin kuwa mujrimiin ahoo awood leh, ama ay ka sii daran tahay inuu dadka isku diro, inuu dadka iska horkeeno, iska horkeenka iyo dabkuu shiday laysku baabo'o, dagaallo ay dhacaan, dagaalladaasi ay dadkii baabi'iyaan, dagaalladaasi ay dalaggii baabi'iyaan, halkaasuu fasaadka ugu weyn uu ka dhasho. taana waxay ka mid yihiin sifaadkooda, ayay ka mid yihiin dadkaas. waxaa ka mid a tilmaamaha kale oo kale waxaa ka mid a hadday dhacday in la waaniyo oo la yidhaahdo war xumaantan aada samaynaysaan iska daaya, haddii la yidhaahdo way kibrayaan, kibir bay ka sii qaadayaan, oo wuxuu ku dhahayaa haddaan dembigii sii gelaya, dembigaa tii war yaa iska dhaaf, war dembigan iska daa, waa adaaba ii sheegay, bu haddaan sii samaynayaa buu ku dhahay. marka kuwaas waa munaafiqiin. kuwaas war kale ay leeyihiin male, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey xasbuhu jahannam,
kaas ama kuwaas wax kale oo deeqa ma leh oon jahanamo ahayn wala biisa almihaad. Marka tilmaamahaas dadka leh ee munaafiqiinta ah oo weliba munaafiq caadi ama ahane munaafiqiinta khatarta ah waa kuwa adduunka dhan khariba, waa kuwii namaadij aan ka soo hadalay iyaga ka mid ah taariikhda islaamka dhibaatada ay muslimiinta u geysteen oo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray ee cabdullaahi ibnu ubay ibnu salool oo intaasoo hagardaamo islaamka u geystay iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama ay ka mid tahay dagaalkii uxud oo ciidankii ee gaalada ahaa ee abu sufyaan hogaaminayay isaga oo markii laysoor yimid yuu thuluthu ljeysh jeyshkii saddex meelood oo meel ayuu la goostay si u niyad jabiyo. Intaasoo goor ayuu isku diray asxaabtii dhexdeeda ifkigii iyo ku been abuurashadii sayidana caaisha sayidatna caaisha ummulmuminiin ninkii ka dambeeyey ee uu yidhi waladii alla uu yidhi waladii tawallaa kibrahu nah isaga ayuu ahaa. Waqtigii asxaabta waxaa soo baxay nin yahuudi ah oo islaamnimada sheegtay oo munaafiq oo kan oo kale ah, kan tilmaamahan leh oo la dhihi jiray cabdullaahi ibnu saba. Marka waa isagii waa ninkii ka dambeeyey fitnadii dhex martay asxaabtii oo sayidina cali iyo sayidina mucaawiya dagaalkii ka dhacay ee foosha xumaa ee fitnadii xumayd ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Fikirkan kadala shiicada la yidhaahdo oo diinta islaamka dhibaato weyn u keenay fikirkaana ninkii ka dambeeyey buu ahaa ilaa uu gaadho maaragtay sayidina cali waa ilaah mar xukunka isaga mudan maaragtay asxaabtii daalimiin ba ahaan oo xukunkii nabiga ila maaragtay ayuu dhaceen wax saas. Waxaa kale oo aan sheegnay nin la dhihi jiray maymuun alqadaax oo isna yahuudi ah oo intuu islaamnimo sheegtay uu soo garab degay nin markaa isku magacaabi jiray mahdi waqtigii cabaasiyiinta weeyaan oo rabay inuu xukunka qabsado oo markaa ay muddo dheer isgarab ay daris ahaayeen. Wiilkii u dhashay ninkaas mahdiga sheeganayay ee xarako qarsoodi ah oo siyaasi ah oo rabtay inay xukun meel un ku qabsato xarakadaha ka dambeeyey yaa u arkay xarakadaha in laga faa'iidaysan karo. Markaasoo wiilkii ninkaa u dhashaba wiil isaga u dhashay ayuu u bixin jiray isku magac buu ka dhigi jiray. Markuu isagu dhinteyna wuxuu kalu dardaarmay wiilashiisii wiilkii idiin dhasha ugu magac dara wiilkasa u dhasha ninkaa wiilashii uu ka tegey. Markii dambe xarakadii way guulaysatay, xukun bay qabsatay. Dalkan weyn ee la yidhaaha almaqrib alcarabi oo ka bilowda liibiya ilaa marooka ku dhammaada dhulkaas meel ka mid ah ayay nimankii qabsadeen mahdigii. Mahdigii wuxuu noqday ninkii yahuudiga ahaa wiil uu dhalay oo watay magacii ninkii mahdigii watay. Sidaasaa waxaa ku samaysantay xarakadii la dhihi jiray yaani ururka qarsoodiga ah ee alxarakaat albaatiniya la yidhaahdo ay ka mid ahaayeen faatimiyiintii nimankii la dhihi jiray oo fasaad badan geystay siday ku samaysanayna kuwaasay ahaayeen. Tataarkii markii uu soo duulay oo magaalada Baqdaad lasoo gaadhay waxaa makameeyey magaalada Baqdaad in la qabsadana laba nin oo munaafiqiin ay ahaayeen. Mid waxaa la dhihi jiray maaragtay ibnu alcalqam baa la dhihi jiray, ka kalena waxaa la dhihi jiray Nasiruddiin ad-Dawsi. Nasir ad-Diin ad-Dawsi baa la dhihi jiray. Marka labadaa nin ayaa iyaguna ka dambeeyey. Faahfaahin dheeraad oo intaa ka badana waan kaga soo hadalay oo waxaa loogu noqon karaa suuradda bilowgeedii. Marka nimanka munaafiqiintii waxay geysan karaan meeshan marka la leeyahay wayuhlika alxartha wannasla ma aha oo keliyata hal nin oo intuu dhaqaaqay sida siirada qaarkeed ay sheegayaan dhowr dameer dilay ama beer gubay way ka weyn tahay dagaalo waxay horinayaan maaragtay lagu baabo'o oo ka mid a kii asxaabta isku laysay oo kale iyo kaa muslimiinta lagu baabi'iyey iyo kan dadka diintoodii lagu fasaadiyey oo ay ka soo baxeen xarakaadkii kulli wada khatarta ah ee qaraamadadii iyo stawratu zunuuj iyo wixii aan ka soo wada hadalay oo dhan waxoo dhan munaafiqiintana ka dambeysay. Marka
alla wuxuu yidhi waa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yucjibuka aada u riyaaqayso ama aada la dhacayso qowluhu hadalkiisa markuu hadlayo hadalku toosana oo fasaaxad badana fi lxayaati dunyaa umuuraha adduunyada marka uu ka hadlayo wey umuuraha adduunyada marka uu ka hadlayo oo weliba isaga danihiisa ah hadalka uu kuu sheegayo waa hadal aada la dhacayso ood u riyaaqayso taas waxa weyaan waa sifadii ama tilmaantii koowaad oo ah hadalka macaan talabaadna waxa weeye wayushhidu allaha allah ayuu markhaati gashanayaa ama uu ku dhaaranayaa ereyga shahaadada la yidhaha saddexda macno ayuu leeyahay dhaar wuu noqdaa markhaatina wuu noqdaa ogaansho iyo cilmina wuu noqdaa saddexdaba marka wayushhidu allaha allah ayuu ku dhaaranayaa weeye amuu ilaahay markhaati uga dhigayaa calaa maa fii qalbihi waxa qalbigiisa ku sugan in uu yahay wax run ah marka waa lagu yaqaanaa gaalada dhaartooda oo aayado kale ayaa sheegaya wallahu yashhadu ina almunaafiqiina la kaadibuun idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulu llah saasay dhahayaan nashhadu innaka la rasuulu llah wallahu yaclamu innaka la rasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina la kaadibuun marka dhaarta badan waa lagu yaqaanaa aayadaha kalena ay ku soo horartay wayushhidu llaha allah ayuu marag wuxuu uga dhigayaa calaa maa fii qalbihi waxa qalbigiisa iyo naftiisa ku suganay inay waafaqsan yihiin wuxuu afka ka sheegayo ay run yihiin marka gabagabadii maxay tahay way dhaar badan yihiin dhaartooda ayaa badan ruux dhaar badan haddaad aragto ka shaki midda kale wa huwa kaas aladdu lkhisaam murankiisu ku adag yahay wey shadiidu lkhusuuma markaas wey marka khisaam markaas waa master master khaasama khisaaman alkhisaam marka wey waa master ma aha sifo ma aha kii doodaya maaha aladdu lkhisaam waa ninkii murankiisu iyo doodiisu ay adag tahay wey marka wuu muran badan yahay ta kalena aayaddani waxay iswaafaqsan yihiin xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama uu kaga sheekeynayo aayatu lmunaafiqi thalaatha mar uu yidhi aayad kalena xadiid kalena uu ku yidhi rasuulku arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan afar tilmaamood ruuxiilihi wuxuu noqdaa munaafiq caddaystay waman kaanat fiihi khaslatun min hadihi alkhisaali alarbac kaanat fiihi khaslatun min khisaali alnifaaq qofkii tilmaamaha afarta ka mida mid ama ka badani ay ku jiraanna waxa uun ku jira hal tilmaan ama hal sifo oo kuwii munaafiqiinta ka mida afartu maxay yihiin idaa xadaa kadaba hadduu mar alla markuu run sheego markuu war kuu sheego waa been mar kasta hadda warkiisu kulligii wada been waayo wa idaa tumina khaan haddii la aamino wax lagu aamina mar kasta wuu ku khayaanaya wa idaa caahada hadduu ballan galana qadara ballantii uu ka baxaya uu ku khayaanaya wa idaa khaasama fajar hadduu doodana been ayuu ku doodayaa waxadda ayuu ka baxaya xadiid kale oo ka mid a dooda rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa in uu yidhi abqadu rijaali ila allaahi ama waxaa tidhaha ina abqada arijaali min allaahi ragga kuu ilaahay ugu necab yahay haweenkuna hadday munaafiqiinyihin waa la mide alaladdu lkhasm waa ninka muranka adag shadiid lkhusuuma suduud alkhisaam dheh murankiisu diray waxaa kaloo la dhihi karaa alkhisaam tantada waxay ka timid khasim khasim waa qofka murma marka waxaad leedahay wa huwa aladdu lkhisaam kuwa murma jamcu khasim weeye kuwa murma ka ugu muranka badan waay
marka adiga isku soo duuduuba tilmaamahaas ayuu leeyahay. Waa nin muran badan oo ku murmaya xaqdarro iyo been iyo si u guulaysta wax kastaba ku hadlaya oon wax celinaya aysan jirin. Wuu dhaar badan yahay, hadalkiisuna wuu macaan yahay. Way sii socotaa tilmaamihiisu. Hadduu kaa tago baa layidhi, wa idaa markii tawallaa u jeesto. Tawallaaga waxaa la yidhaha ruux markii uu dhabarka kuu dugo uu kaa tago. Marka tawallaadan saddex waxyaaboodba way ixtimaashaa bay yidhaheen culimmadu, kelmad ahaan yani qur-aan ahaan yani luqa ahaan saddexba way ixtimaashaa. Midi waa midii ahayd xisiga oo tawallaa isagii uu kaa dhaqaaqo weeye. Marki hore uu kula joogay murka hadalkan maxaa kuu sheegayay, laakiin markuu kaa dhaqaaqo uu kaa libdho iyo wuxuu raba samaynaya. Midda kalena waxa weeye, idaa tawallaa markii uu xaqa ka jeesto, oo waa tii xaq jeesida ahayd marka ma aha xisigii maahna waa macnawi kulli meel bay kuwa biyo shubanayaan. Ta saddexaadna waxaa la yidhi waydaa tawallaa ay weliya hadduu madax noqdo ninkaas, ninkii sidaas ah hadduu madax noqdo beer reebi maayo, munaafiq madaxa noqday beer reebi maayo. Markaad mid kastaba dhaho waxaad tidha waydaa tawallaa hadduu kaa libdho isagoo xaqiina ka jeesay, xaqba awalba kuma taagnayn, xaq maogta munaafiqibaba la soo sheegay, sacaa fi lardi. Marka sacaa midii lugaynta ahayd iyo tii howlgalka ahayd, fiiri sacaa howlgeli iyada ayaa sii fiican. Wa idaa tawallaa markii uu kaa tago oo uu kaa libdho, sacaa fi lardi dhulka ayuu ku howlgeli, howl buu qaban, shaqo ayuu leeyahay, mashruuc buu wataa. Mashruucaasi muxuu yahay? Waa mashruucu ifsaadin, in uun wuxuun kharibo weeye. Liyufsida fiiha, dhulkii inuu fasaadiyo uun uu dhulkii kharibo weeye shaqadiisa. Wax kaloo qabanaya weligii wax khayr ah kama shaqaynayo, wax shar unbuu ka shaqaynayaa, wax fasaada unbuu ka shaqaynayaa. Fasaadkan marar badan buu qur-aanka ina soo marayaa. Kelmadda aad baa yuu qur-aanku u adeegsadaa fasaadka iyo mufsidiinta. Waxaa la rabaa asalkeeda inaad fahamto. Asalka fasaadku waxaa la dhihi karaa takhriib, kharibaad waa la dhihi karaa. Micnihii waxa weeye, wax kasta oo Ilaahay abuuray ama wax kasta ay dadku samaysteen wadiifo ayay leeyihiin, shaqo inay qabsadaan baa loogu talagalay. Wadiifadii ama shaqadii loogu talagalay ee Ilaahay ku abuuray ee dabiiciga ahayd ama insaanku Ilaahay intuu baray ay samaysteen, wixii inta la kharibo shaqadii hadday qaban waayaan, markaasaa waxaa la yidhaahdaa ifsaad ama takhriib. Markaasaa la yidhaahdaa shaygiiba waxaad ka bixisa inuu shaqadiisii qabsado, hawshii loogu talagalay inuu qabto oo loo adeegsado ayaad ka bixisa. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa fasaad. Marka wuxuu ka shaqaynayaa oo keliyata in wax uun la kharibo ayuu ka shaqaynayaa. Marka de wax la kharibayahay way badan yihiin. Culimada islaamku waxyaala badan bay sheegeen takhriibka, saad misaale u qaadataan. Waxyaabaha lacag ka soo qaad, lacag adiga aad leedahay, lacagta adaa leh, lacagtaada inaad googoyso ama aad gubto waa takhriib, ilaahayna ma jecla. Waxaad soo hosgalaysaa wallaahu laa yuxibu lfasaad, ilaahay fasaadka ma jecla, hadduusan jeclayna wuu necab yahay. Yaad imanaysaa waa hadda lacagtaadii baad googoysa, lacagtaadaada iska leh, lacagtaada ma googoyn kartid, dharkaaga ma googoyn kartid, waa bal kuwa dad kale iska daaya kuwaagii. Maxaa jira looguma talagelin in la googooyo. Marka wax kasta oo qaabkii loogu talagalay waxaan ahayn aad u isticmaasho. Masalan dhirta ka soo qaad, dhirta ila manaafacaasadaa loogu talagalay. Oksijiin bay ina siisaa, dugaal bay ina siisaa, miday ina siisaa, inaha u isticmaal. Laakiin adoon intaas u isticmaalin haddaad iska googoyso
ama aad gubto adoon intaa ujeedada ka lahayn, waxa weeye mufsid baa tahay. Uganda oo kale iyo xoolaha waa laga faa'iidaystaa, ka faa'iidayso, ilaahay baa kuu baneeyey. Laakiin inaad kharibto oo iska disho, shimbirihii baa iska dilaysaa, mana cunaysi. Ujeeddo aad ka leedahayna mid intay ku dhibto aad leedahay beertaba kaa cuntayna ma aha. Waxaasoo dhan waa fasaad, fasaadkaasaa la yidhaahda. Marka dadkani waxay ka shaqaynayaan fasaad bay ka shaqaynayaan. Fasaadkaasi wuu micno badan yahay. Fasaadka ay samayn karaani wuxuu noqon karaa baa la yidhi mid toos ah, waan sheegnay markii horeba, mid toos ah oo isagiiba naftiisi yaa wax kharibaya. Xoolihii buu layn, beertii buu gubi, habeen madowba intuu yimaado dadka guryaha ka gubi, kooxa intuu soo kaxaysto waxaa samaynayaa. Taas way noqon kartaa, laakiin waxaa ka xoog badan midda ah fitna uu horeeyey in lagu baaboo oo xoolihii ku baaba'aan oo dadkii ku baaba'o oo beertii ku baaba'do. Fitna uu horeeyey iyo dagaalo iyo balaayada uu horeeyey, maxaa jira dagaal oo dhan, dagaalada badankooda munaafiqiintaas ayaa horeeyey. Waidaa markii tawallaa uu kaa jeesto, uu kaa libdho, uu kaa tago, ama jasadkiisu ha kaa tago, amaba xaqii uu ka jeestay, tawallaa uu xaqii ka jeestayna way noqon kartaa. Awalba xaq kuma taagnayni. Saca wuxuu u hawlgalayaa fil ardi dhulka, liyufsida fiiha, si alla sidii uu ku fasaadin lahaa, uu ku kharibi lahaa, wax walba siduu ku kharibi lahaa ayuu ahowlgalayaa. Maxaa jira kama naxayo, maxaa jira waa cadow, muslimiinta ayuu necab yahay, waa dadka jawaasiista ahee gaalada iyo balaayada u shaqaysa, waa yuhuudda ayay u badan yihiin, iyo majuuskii ayay u badnaayeen, waxaas muslimiinta isku dirdiri jiray. Marka fasaadka isagoo caam ah ayaa waxaa lasoo qaaday mid khaasa, cadful khaasi cala alcaam baa la yidhaah. Wayuhliku wuxuu halaagayaa oo baabiinayaa alxartha, waxay dadku beertaan ee dalaga la yidhaah, dhir oo dhan ma waxa ay dadku beertaan, xarthigu beertii ayuu baabiinayaa. Beerta haddeese u baabiinayaa, haddii inta la dagaalamo beertii la beeran waayo way baaba'day. Waa sida dhacda markay dagaaladu dhacaan, dadkeenna si fiican baynu u naqaanaa. Majaacadii 1920-ka dadka baabi'isay, dadkii beeraleydii ahaaba nabadgelyo xumo daraaddeed beerahoodii u falan waayey. Marka kuwaasaa ugu waaweyn, yani fasaadka weyn, wuxuu hal qof gubay iyo micno maaha, wax weyn maaha, iyo wa nasla iyo wax alla wixii ubad ah, ubadkaasi ama dad ha ahaado ama dunya ha ahaade. Marka hawshaasuu hayaa, hawshaasna waan aragnay xasuusta cabdullaahi ibnu ubay ibnu salool wuxuu sameeyey, cabdullaahi ibnu saba wuxuu sameeyey, ninka la yidhaahdo maymuun alqadaax wuxuu sameeyey. Duruustii hore aad ku laaban kartaan qaraamitadii waxay sameeyeen, waxaasoo idil iyo ibnu calqam iyo ninkii ah nasiiruddiin dawsi. Waxaa la yidhi marka wallaahu allana laa yuxibu lfasaad, wax alla wixii fasaad ah ilaahay ma jecla. Waxaa la rabaa shay walbaba wixii loogu talagal ilaahay ugu talagalay in loo isticmaalaan rabaa, wixii loogu talagalay in loo isticmaalo. Haddaad ka bixiso wixii ama waxaasi fasaadkaasi ha ahaado dhul ama maal ha ahaado ama diinta ha ahaado, in wuxuun la fasaadiyo ilaahay ma jecla. Waxaad u timaadaa haddii la waaniyo. Waidaa markii qiila loo yidhaahdo ninkii qofkii isaga ahaa, ittaqillaaha, war ilaahay ka cabso, oo yacni xumaantan iyo fasaadkan aad ku jirta iyo dembigan jooji markii la yidhaahdo oo la waaniyo, akhadatu, waxaa ninkaas qabanaysaa alcizatu, isla weynaan iyo kibir yaa qabanaya, uu kibrayaa. Bilithmi ayay ku qaban, bilithmigaas lababa weeye yaa lagu fasiray. Mid waxa weeyaan bilithmi, bisabab ilithmi addafiini, dembiga ku aasan oo munaafiqnimada a daraadi, yaa munaafiq maadaama uu yahay uu dembiga ku aasan daraadi ayuu la kibrayaa. Taas waa la yidhi.
kale waxa la yiri aad moodaa inay ka sii munaasibsan tahay waanay dhacdaa marar badan marka waaniyo la yidhaah wariyaha dembigan iska daa yuu dembigiisii galayaaba wuu sii badan haddaan bilaabee wax iga qaad buu ku dhahay wariyaha haddaan samaynaya ee wax iga qaad taasna waxay ka mid tahay tilmaamahooda bay tahay oo waano waxba kama tarto waidaa markii qiila loo yidhaahdo lahu isaga ittaqi llaaha alla ka cabso akhadathu waxaa qabata alcizatu isla weynaan iyo kibir iyo qooq yaa bilithmi dembigii kusii qaada xamalad dembigii ayuu sii gelayaaba marka qofka sidaas daahirkiisiina haddaba kaasoo islaam buu sheeganayaa si la yidhaaha male faxasbuhu kaa waxaa ku filan baale jahannamu jahannamu weeye ninkaas wax kale oo deeqa faxasbuhu waxa deeqa un wax kale oo deeqa ma jiraan ama wax kale oo lagu ciqaabi karaba jahannamu jahannamu weeye walabi'sa almihaadu gogol meel gogol laga dhigtana meesha ugu liidata ee ugu xunna waa jahannamo marka dad waa kuwaas waxaad ka soo qaadaa ninka la yidhaahdo cabdullaahi ibnu ubay ibnu salool iyo cabdullaahi ibnu saba iyo maymuun alqadaax iyo ibnu calqama iyo nasiiruddiin dawsi kuwaas taariikhdooda aqri iyo dhibaatada islaamka u geysteen munaafiqiinta qur-aanka uu tilmaamayo ay aayadu tilmaamaysa sifaatka dadka lihi waa kuwaas qaybta ugu dambaysa mu'miniinta caadiga ah waan ka soo hadalay munaafiqiintan sharta badan ee sharwadayaashana waan ka soo hadalay gaalada caadigana waa laga soo hadlay marka haddana waxaa laga hadlayaa mu'miniin khaasa ayaa laga hadlayaa mu'miniin khaas ah ayaa laga hadlayaa oo maxay yihiin kuwani wa min annaasi dadka waxaa ka mid yidhi alla subxaanahu wa tacaala man qolo ayaa ka mid ah qoladaasoo yashrii iibinaya ay yabiicu yashtari maaha yashrii ay yabiicu iyagu iibinaya naftoodiibaa iib nafta ayuu beecinaya yashrii nafsahu naftiisa iibinaya oo muxuu iibinayaa ibtigaa'a mardaati illaahi min ajli ibtigaa'i mardaati illaahi ay rida allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa raadsin uu raadsanayo ayuu naftiisa u iibinaya dad saasiina way jiraan bal wax kale iska daayay xoole ka imow wax walba ka imow naftiisii ayuu iib geynayaa waxaana u iib geynayaa ridaha ilaahay daraadi bas ayuu iib geynayaa wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qolo ayaa ka mida yashrii iibinaya nafsahu naftiisa ayuu iibinayaa beec geynayaa ibtigaaa mardaati illaahi allaah ilaahay raalli ahaanshihiisa helitaankiisa darteed ayuu naftiisa u iibinayaa wallaahu allana ra-uufunkii u turid badan ee u naxariis badan weeye bilcibaadi addoommihiisa marka dadka naftooda iibiyey ee ilaahay ka iibiyey waxay la mid tahay aayadda kale ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum uljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi tawraati waalinjiili waalqur'aan aayaddaasay la mid tahay waxaa kaloo la mid tahay falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira marka dadka naftooda iibiyey waxaa ka mid a koo mujaahidiinta ayaa ka mid a ninkii jihaad xaqa ku dhinta oo naftiisa biimo geliya naftiisii waa iibsaday waxaa naftiisa iibsaday oo ilaahay ka iibiyey ridahiisa ka iibiyey ninkii nin daalim ah xaqa u sheegay oo uu dilay sayidu shuhadaa'i xamza wa rajulun qaama liimaamin jaa'irin fa amarahu wanahaahu faqatala inta shahiida waxaa sayid u ah xamza ibnu cabdilmualib nabiga adeerkii oo la yaqaano iyo nin kibray oo qooqay oo daalim ah oo madax ah ninkii runta u sheegay uu dilay gaar ahaan dadka culimada iyo ee xaqa sheega saas lagu dilay kuwa waa walba la dilo
waxba in la sheegsheego ma baana cabra taariikh culimmo isor taagta ayaa jiri jiray fasaadka ay wadaan kuwa madaxda ihi lana layn jiray ilaa haddeerna way dhacdaan maanta intaasoo dhan ba ee xabsiyada ku buuxa ka buuxa oo la dilayaa ama la dilayaaba waxaa lagu dilayaa oo dadka loo qalanaya oo dhan xaqa ayay sheegeen wey waxa sax ma aha bay dhaheen kuwaasoo dhan naftooda iyo ilaahay ka iibiyeen laakiin aayadda waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Suhayb Ar-Rumi horta Suhayb Ar-Rumi isagoo nin oo reer Rooma ama ahayna wuxuu aha nin carab u ahaa waagii hore waa la is-addoonsan jiray kuwa caraba ayaa intay kusoo duuleen bay isagoo fasax ay ka soo qaateen isaga iyo aabihii iyo nin madaxa dhale ayaa la afduubtay oo masaasaa lagu iibiyey marka isagoo yar buu wuxuu ku soo karay dhulkii oo Roomaanku ay haysan jireen marka af carabiga markuu ku hadlayo wuxuu lahaan jiray sida ay ugu hadlaan qolyaha saasa Ruumi loogu bixiyey ninkaas maka ayuu yaa la keenay isagoo addoon ah waxba ma haysanin inagu wuxuu ah farsamo yaqaana wuu lacagaystay markuu soo hijroonayey yaa waxaa ka daba yimid nimankii qurayshta ahaa uu hogaamin jiray ninka la dhihi jiray Abulahab Abu Jahal baan u jeedaa marka waxaa la yidhi wariyaa ataytana suculuukan adiga oo aan gamba iyo baysanaysan baad noo timid asbaxda gani xoolaad yeelatay marka ma xoolahagii baad la tegaysaa marka wuxuu ku yidhi dhagaysa ani waa itaqaaniin horta ninkaan ahay waa itaqaaniin inaan dadka ugu hargaantisanahay markii la dagaalamayo leebka aan gala ama falaadh aan gala inay nin ku dhacdo maaha inaynan dhul ku dhacayn waad ogtihiin intaasoo falaadhoodna waan haystaa haddii aad rabtaan inta aan falaadh haysta in la eg inaan dilo kadibna aan seefteeda ku dagaalamo haddaad rabtaanna ii kaalaya haddii kale xal keena marka waxay dhaheen maya xoolahaagii un keen aan ku sii daynanay markaasa waxa la wuxuu shaqaysanaya xoola ah yuu u tilmaamay halkaa qaata markii uu yimid magaalada Madiina ee aayaddani soo degeed waxaa la yidhaahdaa waxa ugu bashaareeyey nabiga ama Abubakar baa ugu bashaareeyey ka hor yimid waa la yidhaahdaa rabixal bay'u ya aba yaxya ayali dadka waxaa kaloo dhacday halkaa qiso oo maan ku soo khatimayaa waxaa jirtay dhowr isku day maxamed faatix intuusan qabanin magaalada caasimada oo ahaydin jirtay nimankan oo qostantiniya la dhihi jiray hadda istanbul la yidhaahdo istanbul macnaheedu waa madiinatu lislaami dhowr isku day baa jirtay waagii mucaawiyata ibni sufyaan waqtigiisii marka maalin baa ciidamadu ishor safan yaa nin la dhihi jiray hishaam ibnu camr nin la dhihi jiray yaa intuu safkii ka dhex baxay labadii saf safkii muslimiinta intuu ka dhex baxay iyuu gaaladii dhex galay markaasaa waxaa la yidhi dad badan baa waxay dhaheen alqaa nafsahu fi tahluka ninkaas naftiisi wuu halaga waa muntaxir marka riwaayado abi hurayra marna dhahaysa abu ayuub alansaari oo dhahaya maya wuxuu ka mid yahay maya waa kuwii la yidhi buu leeyahay wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaati illah marka dad sidaa ahina way jiraan marka afartaa sinfi ayay haddana aayaadkani ka sheekeeyeen hada wabilahi towfiiq wa sala allahu wasalam cala sayidina muxamed wa cala alihi wa saxbihi wasalam wasalaamu calaykum waraxmatullah.